لتليه عريمها برشادة وسيرك وسارد الدقنك يتلحيس كجمهوريات دو سومالي لان مدن السكرية حسن ادن يوحا وصير رسمية شعوغا قاضي انو قبيهان بيسكع سليح الكاسي ايا سيدوك لاتوك مداعشي حزبيق محافظ كاي اكولمية سيدوك لاتوحا وسكرية شعاك قاضي انو كبيري حزب معارض كيس بدل دون كاي ودني وانا كان يساقو كهدلا ياريمها سي انك عدي يو اما كغدواغو inaan iska casilay gabi ahaanba xilka aanu hayay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska jamhuuriyadda Soomaaliland xilkaas oo ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska mudane Khadar Haaji Yusuf waanu ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka waxaan markii wasaaraddu gabi ahaanba ka leexatay marinkii iyo wadadii madaxweynaha qaranka ugu talagalay inay ku shaqeyso ayna noqotay goob loogu ololeeyo ama loogu adeego nii kulmiyaha cusub oo qarankan hadimo badan iyo dhaawacyo badan inuu gaarsiimo aanan ka arag wax horumar ah inuu ka soo socdo ama uu ka soo jeedo waxaan goostay maadaama dhalinyaradii reer Soomaaliland ay isugu tageen xisbiga isbeddel doonka rajada shacabka ee wadani inaan ka mid noqdo kuwa isbeddel dhaliyayaasha xisbiga tegi doona ee isbeddelka hoggaamin doona oo aanay jirin sabab aan uga simid ahaado xisbiga kulmiye ee ay barinsadeen odayaasha ku qarwaya qabyaaladda iyo xamaasadda iyo kala qoqobka bulshooyinka reer Soomaaliland waxaan rabaa inaan hal fariin u diro dhalinyarada reer Soomaaliland waxaan leeyahay waxa kaliyan kala dooranaynaa waa kuma ku habboon qarankan in madaxweyne uu noqdo shanta sano ee soo socda ama uu weyn hoggaamiyo ee ma aha waxaanu kala dooranaynaa wax kale geesta kale ee gudoomiye ku xigeenka dhalinyarada kaampaynka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa uga mahadceliyay ku soo biiritaanka xisbiga mucaaradka ee wadani sakariyana waan ku soo dhaweynaa dhalinyarta galna waxaan leenahay muddada ka hadhay qayb baad ka haydeen ku soo dhirada waa Khalid Bakayle fogaanka xorta Star TV.